بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وأه ما أنت لهذا تاريخ دنا يكون بيجنت هاي كوي تبان كبشة جانوري سنة كلابكون لبي لباتن شركة دعاية حرمتا أخل كدولة دهوس حمر إسلامر كان يسوي مادين هجان كسراء إمام الحكومة كبنادر قدومياش دجموين كإسراكيشة عيد ماذا بوليس كقيبه هذا كلا جدي سنة خيب تجود الجبل كبنادر يا وحى لو هذا لي مرحلة ذها دلك وخجروا حلقان كالجوركا دورشو ودلك وجهايو يدونا قدوميها قبل كبنادر احنا دوخة مقالة مقدشو ووربحين كسيي دمان سراكيش قيبه هذا كالجدساني قدومياش دقموينك وحيابيه كسو بحي شركي مدشا قران كسو عدي مقالة مقدشو سو قبل قبوبي تاسو لغو استيي بيانكي كسو بحي ان دلك او آذي دورشو اسلامار مدو كوبان دورشا داسي لغو سو قبل قبيو سيدا درادد شركان وحال لسلا سو قاضي مر حدي دمان سياسيين تقيبه هذا كلا جديسن أو أي كم ديهن مدوج مشرحين تا أو مركه هرت بشوين قبي أي ذين أما أي تاجرين بيان كي كسو بحي مدرسة وذا تشجع خرن يو دمان قيبه كلا جديسن بلشده بأي سدو كلا تاجرين هبين كي حلقها وجودن بينا ومدحوينها جمهورية فدرالك سومالي وتاجري بيان كي كسو بحور مرتيد كي شركي مدرسة خرن إن مجال ذا مقدسه أيضاً أسي بهنن دبتوين كله أو هرله أو دتك خاركي حد كوبا خيان إن مجال ذا مقدسه لغو خبطه بنام بحيو تاسنا أي تهاي مد مملكة قبل كبنادر ووجود جيو دمان بلشده قيبه هذا كله جديسن إن أيضاً كوجت سومن دتكو يجو دبتوين كهر كله لذا معسان مجال ذا مقدسه مرول با شاطية ذا كله جديسن أسوه قشتة إن مجال ذا دبتوين كدعه بلشده قيبه هذا كله جديسن عاصمة مجال ذا مقدسه رنتي وما بهنا علاسه كله أو هرله مر هدي ودنك وآذي دورشة عدول با أو دورشة ذا سدنين نيسا وحن وجب باقينا إن يتجان دیگر دورش داده سی دورش داده سی وقایب گلان سیدو کل داد که یهو لو ادیکسنیه این دیباتوین اخر سیدان مقالدن مقدسی عاصم دادل کشمالی آن وحنا فرینا این مامو کقبل کبنادر و مرنبا که اقبال دونین این عاصم ده کدعان وحیابو فوضو اما بنام بحیو آنن لو هیسنین اقلاشو مامو کقبل کبنادره سیدا درادد مقالة مقدسة عاصمة دلك الصومالية ولا فيلايو إن سيدو كله لغو خبطه كراس دورشوين أو حلبانة قولها الشعب كا إذا ماذا خيبه هذا كله جديسن وحى وفريا قدوميها قبل كبنادر أنا دخ مقالة مقدسة إن جودهان أمن عاصمة ده لا أتكيو سيدو كله بلشدنا وحى وفريا قدوميها قبل كبنادر أنا دخ مقالة مقدسة إن سن نبضه جريه هذا كنا جادن إسلامر كانا أي سن كوكت سومن dadku iyagu la damacsan in banaan baxyo fowdo ah oo aan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulan iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo isla markaana aan u direyno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan ama u turaan in badqabka magaaladan caasimada magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dawladda hoose ee xamarba ugu shaqeynayso magaalada muqdisho waxaanu ognahay inay leedahay cadawiyo fara badan oo mar walba shaatiye gooni ah u soo gashta tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqleyna hadda in gobolada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin mar hadii shirki madasha qaran ee ka dhacay magaalada muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday laguna heshiiyay qodobadii ay isku horfadhiyeen dhamaan qaybaha kala gidisan hadii ahaan la siyaasiyiinta iyagu mucaarasan dawladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qaybahooda kala gidisanba in xilligan aysan ku habooneen in wax banaan baxya ah ee ka dhacday magaalada muqdisho culays intaa ka badanna magaalada muqdisho aysan xamili karin sidaa daraadeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaan baxa aysan ka jirin magaalada muqdisho maamulka gobolka banaadirna uusan aqbali doonin banaan baxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada muqdisho waa sheekada mid ka mid ah suuqyada magaalada baydhabo ee ay camirayaan maalin kasta dadka reer miyiga ah gaar ahaan kuwa beeraleyda ganacsatada halkan waxaa hadda dadka ay ka iibiyaan oo nolosha reerahooda ay ku maareeyaan waa keedkii horey beeraleyda ay uga iibsadeen ما بدنا خير ميغا بيرليدا اه اي سوقن دلاجيادا كينا وقتيادا دنبا
sababtana waa abaarta daran ee dalka ka jirta oo suuqa guday saameyn ku yeeshay. xilliyadii la soo dhaafay ee gugi xagaaga iyo deyrti deegaanada koonfur galbeed roob kama jirin taas ayaa sabab u ah in wax kasta suuqan goday lagu iibiyo qiimahooda uu cirka isku sii shareero isbeddelka abaarta ay ku yeelatay suuqa goday ee magaalada baydhabo ayaa waxay tahay in madaalka misgada ah markii hore suuqan la siisanayay 3,000 oo shilinka soomaaliga ah iminka waxaa la siisanayaa haddii la heli karo 13,000 oo shilinka soomaaliga ah galeyda ayaa markii hore qiimaha madaalka ay ka joogtay waxay ahayd 4,000 ilaa 5,000 oo shilinka soomaaliga ah hadda waxaa la sheegayaa in ay marayso ilaa 15,000 oo shilinka soomaaliga ah digirta oo ahaa waxa ugu qiimo badan ayaa markii hore waxay joogtay markii suuqu uu fiicnaa 10,000 ilaa 12,000 oo shilinka soomaaliga ah hadda qiimaha la iibiyo madaalka digirta ah haddii la heli karo waxay cagacagaynaysaa $1 suugu misgada may ka ganacsadaay si tumansani ka ganacsadaay tumankaasina markuu may naraay noolal maalmeedan awl madi badarka rageysay eeda rageysay noolal maalmeed fayla ka qabnay maadaama marka may naraay dibadaas badan mayni sheenay abaartan sheentay awl madi beero arankayno sinad de buu aramay deerta aramaasay walwal bani kooyay may naraay mayni kooyay dalaga fayleen kooyay lankaas noolal meel maadisa ka maraysada suuq misgeed walaak walkaas wal sheene nan ko beerto oo taa manga dhisada owlaada arad basada owlaada may leeyahay wal dugsi oo nay adduun ku dhiibida looska sheene digirta sheene sansanta sheene shoo sansina hata owl lagaday tumay lama ko ya lagaday madi aran khay hata may lagaday shoo di 4,000 wan lagaday owlaas winka waya weli ma isbedelkaasay markii ganacsatidii saameynta si guulatimaad saameynta nishan minay waalatimaad waa abaartan iyo weelatay beertaati guuhi aaranti fasalki guuhi ka bahiyaa ki deertun ka bahiyaa misgaad ragees nimada madu yaada sheenaas suuqan goday sidan waa uu ka zaxmad badnaa bilooyin ka hor sicirka sareeya ee maanta dalagyada beeraha ka soo go'a lagu iibiyo waa mid bulshada danyarta ah aad saameyn ugu yeeshay gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda gobolka Bay ayaa Universal TV uga waramaya saameynta abaarta suuqan ay ku yeelatay iyo ganacsigiisa. Kolley suuqu waad u jeedaa siduu yahay iyo horartii siduu ahaan jiray. Suuqa hadda aad ugu fadhiya. Beerihii waa abaarsadeen. 3 sano oo abaar oo isdabitaal ah ayaa ku dhacday.
marka hadda badarka oo hadda suuqan lagu iibinayo badar oo laga keenay ma ahan beeraha badar oo keed ahaan u yaalay waa keedkii aba hadda dabayaaqay dhamaanaya marka beeraha xaaladooda saas weey suuqa markii hore waxa iman jirtay oo yaraan maalintii 20-30 gaari oo badar kala duwan wada ayaa iman jirtay maanta ma imaanayo laba baabuur aan keema imaanayso aan magaalada Baydhabo hadda sida Itoobi iyo Kenya iyo Muqdisho wax laga keena ayaa lagu iibiyaa digir oo hadda oo soo go'eysa oo yar waa jirtaa laakiin misaga male galley male sasin male loos male adiga abaartii oo 3 sano oo abaar ah ayaa dadka gashay beerileyda gashay